قدوميها حسب معارض كاهي عدى قبل كساحل خضر جامع عدن يقدوميها قرب كدل يرد حسب قوضاني قبل كساحل وسوى ذاكرة ما انت ورباهين تولاها اللي اياكاها اللي بيالعان توايدا دنبكة تاغن مقالة بربرا يقول دليل يحو قنو سوچه دي حكومة دا سرعي يوسارد دا خيرات كبيها سومالي لان سيدوك لان باق علوسو دري مدحوينها جبوريت دا سومالي لان مسؤولين تن ايا وحا اي شاگن اناني مقالة بربرا عملة دا دولم دا هين عملوين كمقالة دا كله اسلام اركان اي تهي مقالة حيبو آدو كلول دادكونا آني بيها كمارمين سيدوك لو حاي مسؤولين تن ايكا هادلين لعاك تلقو كرنية ايب كبيها اي وكالة دا بيها مقالة دا بربرا اي كرنسي iyagoo arimahaasi ka hadlayna waxa ay yiraahdeen waxa ka jira magaalada Berbera biyaalada aad u balaadhan ayaa muddadii imka aad u muddo ila sanada ayaa ka jira magaalada Berbera markaa waxaan u direynaa xukuumadda baaqaboon u direynaa si degdeg ah laga soo jawaabo baahiyaha ka jira magaalada anagu hadaan xisbiga u cid waxaan xisbiga mucaarada u nahay waxaan u nahay inaannu baahiyaha sheegno iyo wixii jira oo dhab ah aanu sheegno waxa jiray maalin dhawato qaar saxaafadda soo fariistay halkan TV-da oo ka hadlayay walaa waxaan ku dabaalanaa tooshash waa bir Ramadaan baa lagu jiraa umadana been haw sheegina dadkana been ka sheegina magaalada Berbera madaxweynaha waxay u baahan tahay dad ay experience oo khibrad leh biyo soo saarka biyaha Berbera waxay ka soo baxaan dubar waa biyo hawl ku socda oo ma baahna dad aqoon la yeeyo baantii oo technical ah marka hadaan xisbiga uu wax leeyahay arintaa madaxweynaha inaad ka soo jawaabtaa maalo arag xukuumad markii ba 100% content intay kordhiso ashurta boqolkiiba ku toban la horeeyay imika biyaha dad danyar ah jira magaalada aan iska bixin karayn waa magaala xeebeed qofku maalintii bishii wuxuu baahan yahay 100 mitir kufiye ayuu caabi karaa qofku marka madaxweynuhu waxa uu leenay dadka danyartana hoos loo eego arintana lagu noqdo wasiirkan booyadaha anagu ma naqaano wasiirka biyaha wasiirka booyada waxa uu leenay Saleeman Cali Korey Berberimaha meel loo soo shaqo tago ee waa meel qaranka lagu shaqeeyaan ayaanu naqaanaa anagu xilligan ay noqotay meel loo soo shaqo tago ma aragti maraya wakaalada biyaha waxaan furayna fariin baan furayna degdeg ah waxa la maray ashuurteeda umada ka qaadisi halkii aad gobolkaadu wax ugu qaban lahayd kolba afroodi ha u dhiibin waa ceeb waxaan oo kale dhaqan noocan oo kali wali maanu arag anagu hadii aan xisbahaanahay marka madaxweena fariinta weena degdeg ugu soo jawaabtaa beberumlamaha magaalada magaalooyinka magaalo lamida waa magaalo biyaheedu rabo inuu aad u bataan in badana waa lagaala hadlay biyahan madaxweena marka madaxweena wax lagu doortay sixir bararkan ka jira maanta gobolka iyo wadanka Soomaaliland ba sixir barar aad u badan baa ka jira shidaal barar baa dhacay maantana biyo barar baa dhacay arinta madaxweynaha weyn ka soo jawaabtaa si degdeg ah waxa kale oo aan ku darayaa misaajidada gobolka Saaxil bari ila galbeed biyo laan balaadhan baa ka jirta arinta ayada hadii aan dib ugu soo noqdo waxa jira culimaadoodii ka hadlay maalmo dhawato biyo laan balaadhan oo ka jirtay magaalada waanu la qabnaa culimada ka hadashay masaajidada waxa loo leeyahay maamulka iyadoo aan xukuumadda musabbixana sanad ba jiray maamulku aan jabaayo waa ceeb waxaan dhaqaan loo arag wali gobolka Saaxil arinta iyadoo madaxweynuhu waxa loo leeyahay talaabo sharciga waafaqsan waa inaad ka qaadaa cidii arinta ka dambeysay culimada waan jabtay culimada waxa lagu yiri maalintii 10 beeni hadalkiina waa ceeb waxa soo kale waxa loo leeyahay arinta iyadoo waa ceeb waxaan dhaqaan loo arag madaxweynuhu waan ku soo garsiinay fariimaha anagu insha Allah baad al-ciid ka waxaan soo bandhigi doonaa afarta xaafadood ee magaalada ka kooban tahay biyalaanta oo iyada aanu qofof taaban in hadaan xisbaanahay soo bandhigi doonaa insha Allah inta Ramadaan ka dhashan taaso ka bacdi afarta xaafadood waan soo kormeerina waxaan ku tusinaa baahiyaha yaala ee dhabta ah waxaan mar labaad ku celinaa madaxweynaha baaqayaga weena farina aad aad ka soo jawaabtay madaxweyne bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah rabbil caalamiin waxa weeyaan waa maabir Ramadaan Ilaahay waxaanu ka baryaynaa khayrkeeda 12kii dambe in ku jirnaayay dambi dhaafka Ilaahay inoo dambi dhaafo waxaanu maanta cambaareynayna oo cambaareyn xoog cambaareynayna maamulka biyaha magaalada Berbera kaasi oo maxay ahayd laba sifo maxay ahayd ku sifoobay sifada koobaad weeye wuxuu ku sifoobay inuu maxay ahayd ku fashilmay nidaamkii maamulka biyaha talabaad uu ku fashilmay waxa weeye inuu umadii maxay ahayd magaalada Berbera ee biyo qaybinta uga mas'uul gahaa biyihi maxay ahayd gaarsiin waayay ta saddexaad uu ku fashilmay yahay waxa weeye inuu lacag inta bixiyo bisha Ramadaan la soomay yahay iyadoo umadina ay ka haraadan tahay inuu yiraahdo maxay ahayd la ii amaano waxa taahdan biyaha maxay ahayd magaaladu ay heshaa
waxaan leenahay waa ayaan daro waxaan leenahay waa nasiib daro waxaan leenahay waa ceeb weyn maanta ummadu waxay ku nooshahay magaalada xeebta ay ku joogta waa biyo muddo sanad ku dhow ummadaasi biyo ma helin hooyooyinka maran ee tanaagta maran maalin walba la taagan laamiyada ee arkayseen in dhihiino oo 15 maxay dadka ka been sheegay ee yidhi way cabaano tuush bay ku meedhaana ilaahay ka baqoon yahay rabadaana ilaahay ka baqo naftina been hawshana idinkuna been ay soo sheegina waan maxay hayday waxa ku hadlaysaan iyo dareenkaydan ka hadlinaya ummadu way ogtahay boqolkiiba 60 xaafada burcasheekh weeyaanu sanad wax ku dhoobiyo ma helin maadaama aanay biyo helin hadii maxay hayday idinku inta shilmaad qaadatay aad tahdeen biyo heshay de waxa weeyaanu mata caad ma saari kartaan maamulkana waxa uu leeynaa waru hadaad ku fashilatay meesho ceeb ma ahayn horana waanu ku nir hadana waanu ku leenay oo aad xalin kari laad maxay hayday mushkiladii biyaha oo ay biyo la'aan maxay hayday magaalada xeebtu ay taagan tahay waa is casil oo meesha banay ummadu u banay waxa ceebta kale ka sii dareen waxa weeye inaad tiriyadu sida marxaladda lagu sii jiro biyaan maxay hayday kordhinaya anumadii ku kordhinaya intii relative daily jirtay waxa waa ceeb baan leenay waa nasiib darro leenay kuwa hadlay iyo kuwa maxay hayday ka dambeeya labada midna maxay hayday maanta taariikh way isqoreysa ninka ummada xeebta taagan masaakiinta ay haraadan ee baahan ilaahada biyo cabtiyo waa wax ku qoran iska ilaali oo wax ku qoran weeyaan maanta iyo maalin dambe oo ilaahay hortiisa la taaganyayba wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatuh sidoo kale waxa iyaguna arrintan biyola'aanta ka taagan magaalada berbere ka hadlay caaqil baashe yuusuf iyo weliba aadan cabdikariimna oo ka mid a odayaasha magaalada berbera iyagoona baaq culus oo dhiilo ah ka soo saaray biyola'aanta ka taagan magaalada berbera ilaa 8 bilood soomay dhicin biyola'aan baana xaafadda looga tegey oo imika 8 bilood ugu dambeeyey biyo lagama arag marka qasabadi oo kuwaasoo way wala ma shaqaynayaan sekadaasu imika waxay 8 bilood way biyo la'ayd biyahoodu biyo makamay soconaynin waxa uu leenahay dadka xagaabaxan imika waxaan leenahay xildhibaanadana dadkii aa codka ka doonayseen aa codka ka rabteen hadday magaalada ka qaxaan oy ka baxaan codka yaa ka helaysaan waxaa leenahay dadkan masaakiinta hoosta loo eego oo biyaha ayaa lagu nool yahay somalilan biyaha waxay ugu horreeya la cabba waa biyaha marka waxaan leeyahay biyaha hoosta loo eego wakaaladda biyaha biyo kama yimaadaan anagu imika 8 bilood guriga kuma soo celin bareerkii biyo la'aan awgeed marka waxaan leeyahay dadkan ka hadlaya saxaafaddeele biyaha way soconayaanna dadkood waxaa baan umalaynaya qaar le waan soomanahay inay ka daayaan dadka masaakiinta ay dulmiyayaan ee hafrayaan waxa weeye biyo la'aan baa ka jirta magaaladii berbera halkan imika waxaanu ag joognaa masaajidkii shide oo biyo la'aani ku dhacday oo aanay laga soo weysaysto badda oo lagama weysaysa macal xaafadii waxa weeye waana sidaa taagana waaba la kordhiyo biyihii 9,000 baa laga dhigay mitir kiyuugii 9,000 6,000 oo shilin buu ahaa marka waxa weeye dee horta laga dhigaa 9,000 bee biyo ma lahayaa biyo la'aan baaba hayso dadkii sii 8 bilood imika biyo la'aan bay madankii uga qaxeen oo burcaya hargeysa tuulooyinka dhexe ilaa sheekh ayaabay dadkii u qaxeen markay biyo ka waayeen magaaladii berbera marka waxaan leenahay dadkii masaakiinta ahaa ee danyartahaa cid u hadlaysaa ma jirto biyo la'aan cel xitaa iyagu waxay ku guuraan baabaana haysan oo imika waddankiina de aada baa isaga adag yahay marka waxaan leeyahay dadka hoosa loo eego biyaha laga kordhinayo 9,000 laga dhigay mitirkiyuga hoosa loo eego ma le biyo la'aaniba way ka jirtaa magaaladii oo biyaba laguma haye oo waa taa masaajidkii badda looga soo weysaysanayay in maadireyaal hoosa loo eego dadka masaakiinta dadkan dadka ka daba hadlayeele tuus baa lagu maydhaana war waa soonay inaa rabadaan baa socotee dadka hafr ka daaya masaakiinta ayaa u leenaa gurigeyga imika 8 bilood sheekh baanu guuray wallahi inaanay biyo ku soo dhicin biyo la'aan baa ka jirta waxa weeye qasabaduhu way qalaleen marka waxaan leeyahay meel kasta waa moosa gurigeygu aniga bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa ashrafil mursaliin amaa bacda waxaan ka hadlayaa arrintan iminka berbera magaaladii berbera dee malaa waxaa la leeyahay hala laabo hala isaga tagoba waayo dad baaba ku sheekeenaya tuush baan ku meedheenaa war annaguna weynsadii iyo nafteeda waxaan u cabnaayaanu laanayba horena waan u sheegnay marka waxa weeyaan dee haddii wasiirku iminka yidhi hala xidho oo berbera hala xidho ina cali koore
تيدا علي كوري تيدا كلام ميا لارك عالم كا بقول كيما كنتن ميل بيو بيو مدو كل ولا يعني بلاش كا هاي دور دور كا هاي إلى هاي لوغس لوغ كيري دوار لوغ كيري أيا للي بقول كيما كنتن با مرق سر الله دلع يقول كري وحاس من أول با أساس من أول با والدولة دو حنين إحنا جسوا كانوا نكرين على الكوري لحظة تذكر توش لو الكل من أنا لو قرمنا إيه مكان سديد بلاد عروه يجي سلوح حاجة وقيرة هالجيسة دي بقول ما أنا سوين بقى هذا بيلانا هودت سديد ده بلاد دولة ده نهيل وركتي وسارة معلت يو بيا ميال لحظة حاس هاي على الكوري اللي كان أستان إنت هوا بيا ما أنا عرق إنت هوا يا أوتاد كمان يا قبطان يا جرنا يا هدي إمك أي بيا دولة ده حاسة أما ديجان كوي قعدنا هو هيان ده غريه هذا نشيد له هني يروح في سدود هذا لكن كرب ما بين هنا على الكرة ما يلتشوا يوم ده كمان كنت جايبه بركان دولة ده واحد ولا إحنا جسوا قال بيا لان تري مشكلة ده هديك عليه هو قاعد تدي بربرين لا يقول ريسنا بالعار بين قطط يقول لي هلا توش ما ركوب بيننا ونروح ركوب السنة والله على الصلاة دي ركوب السنة وحلا عبابة دايو قا مربارسة بدأتي يا تيلك هلا تذكر ضيرتها اسمالك مركي بيو وين وحلاقة صورنا بيا لفروق يبى له صورنا بيا يجي لكر فوصل واحد كنت بعد عشرة يوم كل يوم صباح العشرة ودد أنا وود ولا هاي إني كجورا المجال ده أو أي مجال صاي حاجة بحال دد كي مبيعين هذي لولا شو ده بحنا قطري إن كنت ده لانه بس إذا فوصل بيا عشرة يوم كل يوم بلعبات كورة النفط وقع بالله هيلو أعوذ بالله هبل دود على يسوع على الله ما تكسر على واحد